kulan waxaan dhammaantiin daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenimo ee RTN. Waxaa halkan idinkaga akhrin doontaa anigoo ee Xabsa Maxamed. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maanta oo shan sano u buuxsantay madaxweyne Farmaajo intuu xilka hayay, haddaba maxaa u qabsoomay? Warbixin ayaan idinkaga heynaa. Beesha Xawaadle iyo madasha Hiir Shabeelle oo heshiis ka gaaray tabashadii ay ka qabeen maamulkaasi. Kanada, Justin Trudeau oo dibadbaxayaasha waddankiisa ka codsaday inay guryahooda dib ugu laabtaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan haddii uu Rabbi raali ka noqdo. U diyaar garooba warkii aad daawateen oo faahfaahsan.